الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولي واحد من برتك وقشرنا عشرة دي تحنا أها أكساب سنا أوينك يا قرآنك واحد من كل حشرني أوين دي قرآنك أبي حسي امرأة العزيز أوين دي نكسر أم بوسيرك مصر أفدي سعيد وحين تاني هذا تشوقنا يوسف أول حراي وحبس قال قليه قرد الرق يظلم هؤلاء داس ما أمرد عيد كتيد رادة يوسف حبس جيب وقال يوسف قال يا ما هي وحكله وحبس قال قال يلا بويل وغرتو يده كشق ينشري ومدنا وخباسها مدنا وها كان خمرجا وش الشباب بقرك لبداس ولا تهميستي إن أي سمينا يين بقركنا ولا حراي يوسف أنت وحبسك كل شيء أي عادتك حبسك كل شيء وحي أركان وأي برتين دقنك أذابته أخلاق ذا وفنانته هي أنشحة هبون يوسف كم وغنيس وحكى له أركان إنه يوسف يقانو علمك عبرده ريوينك تذكر أوريوينك أو عبري وحكم إذا هلا بدي ويل حبسك الله سوق لي لبدي ويل أوري هذا مركو عبري مدنا أوجع برئين لسيد دين دونه مدنا أوجع برئين لدليل دونه وأي سيدي أود عضي مدنا لدليل مدنا لسيد داي كهال لسيد دين أيه مركي لسيد دين أيه أيو يوسف وح أوي ديستي إن وبالأرنتي سحصوصيه بقرتو يده وينو نندل مأحران الجرو أرنتا أيده إن وكور جيو hasa yeesheen kaasina waa ilaab waana baxay waxa dhacday kulka iyada ah boqorkii wadanka ka talinayay inuu riyo ajeeb la ku riyooday riyadaasi oo dadkii riyooyinka cabir yiqiin amba dadkii uu filayay in ay aqoon u leeyihiin waydiyay ay garan waayeen dhamaantoodba way garan waayeen waxaan ay ku sheegeen adqaadu ahlaam wama nahnu bitaawil alahlaami bi'aalimin أدب يغرو يوحيابو أنكلا ميرنين ويسدحقشن كواسن أقونتي ذا مليهن هل كان مركي مرأي سوريا ذي أقران وايين كي بريقي يوسف كل حدنا حبسيقا إبد باذي أيا حصوصتي قصدي وحنا الشيقي مدد باذي وحاويلي أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون أنيقا أيا رياضاسي بغرك كعجب عجب قليسي أنيقا أيا عبرده إذا كان يالله يدرو أنا أق نن عبريا والله دري يوسف حبسك وكوحدنا وكبحسن عصمدة الله دري ماشي بوتجي يا مركز سوي دي سنة يا يوسف ورنا يا يوسف يوسف أيها الصديق وأفتنا في سبع بقرات سمان ريدي أي ويدين يا يو لكن وحويرة يا أيها الصديق لقب ينا أنا إسأدوس الرئيس قيم الله أو شرف تفر بدن أي كجرتو أيها الصديق أي ولي ريدي أي ويدينية يوسف معنا أنا وركي بريجي عن حفرية أو حبا عن هين ميا سمت يد معورن استلمرك أنا معورن حبا يدين عبري مايو أنا جو بدل بمن كحرنا بل سر ريدي بو عبري سدي أهيت ريدي أي سدي أي أهيت وهو عبري هذا وحين أسعنا قبرنا أيين أسعنا وطان كعربة أنا رأو تلمامنا وكأفيفنا إنا إنا انقصد النبي يوسف أينا ودستردين كرين ريادي يو عبران بالوغي بغركي بغركي باسدال أو عبري بو آدي آدو لياو آدبو لتعجبي وحوكي على يستنينك عين كاريوينك وعبري علمي قاسر إيا أقوان تاسير كسراء الله إن لوكينو وقال الملك أتوني به وحول هم كان الله يكينه هدى هلا دقاقه الله يكينه بوين فلما جاءه الرسول قال رجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم وحاكلك كن غنى يا يوسف نن سده أمر كي لغو سودين يوسف وحبسك لغو سودين يولي ولي بقر كي باكو ربا
oo boqorkiiba lagu geynaya. Yuusuf iskama soo bixin, bale Yuusuf wuxuu yidhi noqo kii ergeyga ahaa, ayagii ku noqo boqorkii iyo dadkiisii ku noqo, bal waxaad tidhaahdaa sayidkaagii, waxaad ku tidhaahdaa weydii maxaa xaalkoodu ahaa dumarkii gacmaha isjaray ee gacmaha iswada saray. Ina rabbii bikaydihinna caliim, yacni hagartii dhagartii caynkaas ahayd, bal hadda weydii buu leeyahay xaalkeedu muxuu ahaa. Yuusuf isagoo beri ah oo madluum ah, oon waxba galan waxba gelin oo waxba geysan ayaa la yska xidhay. Wuxuu rabaa isagoo beri ah oo daahira oo arrintiisa la xaqiijiyey inuusan waxba samaynin inuu soo baxo, ilaa waa la tuhmay oo waa la camcamiyey. Camcamadii in laga reebo ayuu markan iyada ah Yuusuf doonaya. Waaya sidaas darteed buu leeyahay rabbigay arrinkooda iyo waxooda oo dhan wuu u warqabaayo, bal hadda arrintaasi allaga warkeen. Ninkii baa noqday boqorkiibuu u tegey, boqorkiina wuxuu isugu yeedhay dumarkii waagii, waa kan boqorkii oo la hadlaya. Qaala maa khadbukunna id raawadtunna yuusufa can nafsi, maxaa arrinkiinii weynaaye halista ahaa muxuu ahaa? Kolkii ay dundoonteen Yuusuf waxa wax doonay inaysan haweeneydii keliya ahayne, amba ha ku qalqaaliyeen amba si kale ha yeeleene, kolebade way ku qalqaalinayeen in ay jamac ay tahay baa halkan ka garanaysa. Waxa uu cabiray oo uu leeyahay markii aydun Yuusuf doonteen arrinkiin muxuu ahaa? Naftiisa aydun doonteen. Qulna xaasha lillaah maa calimnaa calayhi min suu, waxay cabireen macaad allah tanziihan lillaah maa calimnaa calayhi min suu, wax xumaatiya oo haba yaraatee aanu ku ognahay ma ay jirto Yuusuf. Aad iyo aad hadalka ugu fiirso. Boqorku waxa uu weydiiyey muxuu arrinkiinii weynaa ahaa? Markii aydun Yuusuf doonteen maalintii diyaafadda, Yuusuf innaba miyaa wax kale ku aragteen? Waxay yidhaahdeen macaadallaah, ma aanaan ogaanin wax yarnaba ha noqotee oo laga shakiyo Yuusuf kuma aanaan arag. Way beri yeeleen Yuusuf. Markay beri yeeleen, qaalat imra'atu alcaziiz, haweeneydii imra'atu alcaziiz baa kolkaa hadashay, waxay tidhi alaana xasxas alxaqu ana raawadtuhu can nafsi wa innahu lamin alsaadiqiin. Hadalkaa isaga ah aad iyo aad bal hadda ugu fiirso. Haweeneydii way hadashay imra'atu alcaziiz, maxay tidhi hadda ayuu dilaacay, xaqii baa dilaacay bay leedahay. Waadix buu noqday oo mid qayaxan oo iska muuqda kadib intii uu qarsoonaa oo muddo uu muur ku jiray ayuu maanta dilaacay. Markaasay caddaynaysaa, waxay tidhi ana raawadtuhu can nafsi, aniga weeye midda doontay oo isku dayday inay fidmayso oo degto oo hoddo, balse maxay leedahay waase uu isu kaydiiday, waa aan liijin kari waayey ayay leedahay. Weliba intaa waxay ku dartay hadalkeeda, waxay ku soo gabagabay innahu lamin asaadiqiin, isagana markii uu Yuusuf lahaa hiya raawadatnii can nafsi, iyada ay doontay hadalkaa isaga ah run buu ku sheegay. Arrintaa iyada ah Yuusuf run buu ku sheegayay bay tiri, oo arrin dhab ah ayay arrintaa iyadii ahayd. Ofirso halkaa xaaladdu markay marayso ayaa Yuusuf baa markaa iyada ah wuxuu odhanayaa dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgaybi wa anna allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Yuusuf ayaa wuxuu leeyahay sidaa waxaan u yeelay oo boqorka u weydiistay in la su'aalo dumarka si ay u muujiyaan inaan beri ahay oo tuhmadii laygu tuhmay aanan qabin, aniga laygu soo eedeeyey, iyo in buu leeyahay ninkii sayidkayga ahaa uu ogaado inaanan khiyaamin. Waqtigii uu maqnaa oo xaaskiisa uu ka maqnaa inaanan khiyaamin, meeshaana haba yaraatee wax faaxisho ah aysan ka dhicin.
waxa kaloo intaa ku sii daray وأن الله لا يهدي كيد الخائنين إيو محاك لأجرة إلى هاي سدي سبا دادك خيامة يهجرت يدقرت سمية موافقيو سبحانه هداية موافقيو بل أي وافضي حذية وفضي حدو ذو وحا أي قرصونات ومرؤون بي موغتا سدا سولي انتهى كلي ما waxa kale oo ku sii daray wama ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim anigu ma bari yeelayo naftayda oo mid naftiisa bari yeelaya ma ihi maxay yeelay nafta bashariyadu waa mid u ila shabadan xagga maxay waa xumaan amarta oo shahawaadka iyo wax naftu jeceshahay ayay u ila shabadan tahay waye illa cidi ilaahay uu xariisato mooyaan oo ilaahay uu caynteeyo oo ka caynteeyo khiyaamada maxay yeelay ilaahay sidiisaba waa allaha dhaafida badan waana allaha naxariisadka badan waa hadalkii uu yiri nabiyullaahi yuusuf mufasiriinta qaarkood waxay bay odhanayaan intan dambe wamaa ubarri'u nafsii inna nafsa la'amaaratun bisuu illaa maa raxima rabbii ina rabbii ghafuurun raxiim hadalka isaga iyo inta ka horeysaba waxay qaarkood odhanayaan haweenaydii baaba tidhi oo haweenaydii toobad keentay oo hagaagtay ayaa tidhi hadalka iyada ah ayay qaarkoodna ay odhanayaan haddaba yuusuf calayhi salaam arrinkiisii waxa uu ku gebagaboobay oo uu ku dhammaaday in ninkii boqorka ahaa uu yuusuf ka dhigto kuwii ugu dhodhowaa ee muqarabiintiisa ahaa ilaahay baa inooga warramay waqaala almalik ituunii bihi astakhlisu linafsii falamaa kallamahu qaala innaka alyowma ladaynaa makiinun amiin markii uu boqorku yidhi ii keena waxaan ka dhiganayaa naftaydan gaar uga dhiganayaa oo wuxuu noqonayaa ahla mashuuratii kuwa ila taliya ayuu noqonayaa kuwa igu dhowdhow buu noqonayaa markii yuusuf la keenay yuusuf oo yuusuf iyo boqorkii ay wada hadleen ayaa wuxuu yidhi ninkii boqorka ahaa innaka alyowma ladaynaa makiinun amiin maanta laga bilaabo yuusufow markuu arkay ammaanadiisii markii uu arkay hufnaantiisii markii uu ahay arkay nasaanaantiisii markii uu arkay dulbadnaantiisii markii uu arkay dabaayic bani aadanka inay ku kulantaa ay yar tahay yuusuf oo kale mooyaane iyo kuwa lamidka ah walaaladiisa ee ambiyada ah oo kale mooyaane ayaa wuxuu leeyahay sida tan maanta laga bilaabo waxaa tahay mid agtayada makaanad ku leh oo aamina oo la aamino waa uu cayimay xil buu u cayimay weyn oo muqarabiintiisa iyo wasaradiisa ka mid ah waxaana arrintaasi runtii ay tahay ogow mixnada yuusuf waxay ku bilaabantay riyo riyadii walaaladii ay arkeen riyadii uu arkay dabeedna riyadii bay ka bilaabantay minxada iyo cadiyada ilaahay uu siiyey yuusufna waxay ku dhammaatay oo faraj u noqday riyadii riyadii boqorka ugu riyooday mixnadiisuna waxay kusoo bilaabantay riyo farajkiisuna wuxuu ku dhammaaday oo ku gebagaboobay riyadii uu arkay ee uu cabiray dabadeedna yuusuf isagaa garanaya si uu dadka isagaa wax u tari kare قال اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم يوسف عيري اني مركا واحد كدغتا خزائن تيدي خزائن الارض خزائن الارض وحدونيا انفع ادومها سيدي اوغو انفع لها سيدي عدالته او اوغي لها وخليه واحد والي كدغتا خزائن مصر وايو سببتم حي تهي او شيغي اني حفيظ عليم xafiidna waa nahay oo aamin baa nahay caliim cilmigeedana leh iyo maamulkeedana waa nahay markaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xayu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun yuusuf afar mixnadood ayuu soo maray ceelku ridistii ceelkii lagu riday mid bay ahayd
addoonsigii la addoonsaday mid labaad bay ahayd, gabadhii doontay ka daba dhacday mid saddexaad bay ahayd, sijniga iyo xabsigii la dhigay mid afraad bay ahayd. Intaas oo mixnadood markuu ka soo gudbay ayaa Ilaahay wuxuu makaniyey Yuusuf in la yidhaahdo innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin, laga dhigo boqoradii iyo madaxdii waddanka ka talinaysay ayuu noqday. Sidaasaa Ilaahay u leeyahay, sidaasaan u makaninay u meelaynay Yuusuf dhulkii Masar si uu dego meeshii isaga uu doono, meel alla meeshii uu doono. Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ayaa raxmadayada waxaanu ku asiibnaa ciddii aanu doono oo addoomaha iyaga ka mid ah. Sideedabana Ilaahay wuxuu leeyahay ma aanu dayacno ajarka kuwa samafalayaalka, ixsaan falayaalka ah, ajarka aakhiraad baana khayr badan oo khayr badan kuwa iimaanka leh ee ahaaday kuwa Ilaahay ka cabsaday. Dhowrsanaantiisii iyo cabsidiisii waxay geysisay Yuusuf inuu labadii arrimood ba isku darsado, fi dunya wal aakhira, sacaadatu daarayn, sacaadatu fi dunya wa sacaadatu fi alaakhira. Wa sallallahu calaa sayidina Muxamed.